ciidamada ciirka ee Singapore ayaa laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah u diray diyaarad rakaab oo ku soo jirtay hawada kuna soo dagaysay waddankaasi Singapore taasi oo ay saarnayeen rakaab shacab ah kadib markii la sheegay in bam uu saaran yahay sida ay mas'uuliyiintu sheegeen bamkaas ayaa se markii dambe la ogaaday inuu ahaa mid been abuur ah diyaaradan rakaab ka siday oo ay saarnayeen in ka badan 144 ruux ayaa waxa lahayd shirkadda Scott Tolima lambarkeeduna ahaa TR385 waxay ka soo duushay waddanka Philippines galabnimadii shalay ee Axad markaas oo booliisku la wareeray kadib markaas si oo booliska lagu wargeliyay in amaank in diyaaradaasi ku soo foolay waddanka Singapore ay xaaladdeeda amaan halis ku jirto wiil 13 jir ah oo aan magaciisa la sheegin ayaa lagu eedeeyay inuu bamkan been abuurka ah ka dambeeyay isagu oo diyaaradda soo saaray sida ay ku warramaysay warbaahinta gudaha ee waddankaasi Singapore waqtigan waxa booliska waddanka Singapore ay ka shaqeynayaan baaritaan dheeraad ah oo ay ku waran sida oo ay ku wadaan sida falkaasi u dhacay sida ay wararku sheegayaan afyaanu hadlay shirkadda Scott ee diyaaradaha ee waddankaasi Singapore ayaa waxa ay warbaahinta The Straits Times u sheegtay in 144 ruux oo rakaab ahaa iyo 6 shaqaale ahaa ay si nabad ah ku soo cagadhigteen garoonka Changi Airport ee magaalada Singapore wasiirka difaaca ee dalka Singapore Eng Hen ayaa mar dambe sheegay in Singapore ay hanjabaad kasta ay run u qaadan doonto inta lagu xaqiijinayo in ay been tahay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ayaa hareeraha ka maray diyaaradan rakaab ee hawada ku soo jirtay waqti ay ku soo dagaysay caasimadda Singapore balse waxa markii dambe cadaatay in wixii digniinta laga soo sheegay ay ahayd war been ah iyada oo la ogaaday in wiil dhalinyaro uu wiil yar oo 13 jir ah uu gacanta ku haystay bambooyin caa ka samaysan oo ah nooca lagu ciyaaro ama agabka ay caruurtu ku ciyaaraan taasi waxay keentay in ciidanka cirka ee waddanka Singapore dhammaantood heegan la geliyo gaar ahaan madaarka caasimadda magaaladaasi Singapore ee waddankaasi Singapore